بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا جو مجيء ويا سلطان محمد سلطان عجلة سلطان هولي دكتور معرفي وحنا الكل نقول ما تعلن يا إذا عدى التلفزيون كجوب جوب أدب أمسية وحرب أين كان الله وياها ودنا كوحو كجرا لبأر مدو قطرة أو أه أبارها سومالي هايستا يدبات هذا أي كجرا أمد سومالي يدور شوينك مركو حال ربع دور شوينك أباري وانك هاللي doorashooyinka waxa la rabaa in la aado si sharaf leh loo qabto xildhibaan walbana dareer walba Soomaalidu 4.5 ku qaybsatay beel walbana xildhibaan ay leedahay xildhibaankan waxa soo dooranaya ergada hada beesha waayo waxaan la rabaa arintaas inaan corruption iyo maartay iyo waxyaalaha laaluujka aan lagu dhaqmin ee la soo saaro macnaha in xildhibaan Soomaaliya u daneeyo oo sharaf leh soona doorta madaxweyne wanaagsan oo umada Soomaaliya ka samata bixi kara xilligan kala guurka ah oo una gudbi kara qof iyo cod marka waxaan leeyahay waxba yaala siyaasadeen in musharaxiinta iyo madaxweyne farmaajo oo maanta wadanka masuulka ka 4 sano ay ka dhamaatay hal sano oo ku milgaarna loogu daray waxa la rabaa si transparent ah in uu u soo horfariiso musharaxiinta musharaxiintana waxa la rabaa midowgan inay ka baxaan oo nin walba maartay oo cadeeyo musharaxnimadiisa xildhibaanadiisana uu la xiriiro sidaasana wadanka wuxuu ku gaari karaa dowlad loo dhan yahay oo lagu kalsoon yahay iyo madaxweyne wadankan samata bixiya lamana rabo dadka Soomaalida ah meel walba ay joogaan waxay indhaha ku hayaan doorashada Soomaaliya ku soo fool madaxweynuhuna waxa la rabaa inuu u cadeeyo umadiisa shalayba asaga waxaa doortay dadka Soomaaliyeed xildhibaana ay soo saareen Soomaaliyo dhana waa laga soo dhaweeyay marka adoo 5 sano madaxweyne ah marka dadkaadu waxaan rabaa inaa ku kalsoonaato musharaxiintana halkaas keento doorashaduna waxa waaye banooni la dheelayo barcad iyo barmadow Soomaalidana ay si toos ah ay u aragto arintaas uguna qanacdo si cid nasiibkeeda u gasho ay u qaadato ay maartay u soo baxdo cidii soo baxdana waxa waaye Soomaalida meel walba joogto way soo dhawaneysa cidii soo bixi weysana haddii waxa waaye nasiibkeeda reebay meeshaana waxa Ilaahay ku qoray cid ka qaadaysa ma jirto marka madaxweynaha iyo musharaxiinta waxaan farayaa in aanu walba musharaxnimadiisa u cadeeyo reer walbana xildhibaanada ay leeyihiin oo gorgo la galo heshiisyo hoose ama macnaha xudxudasho si macnaha looga gudbo culaysyadan iyo caqabadahan taas ayaan u soo jeedinayaa madaxweynaha iyo musharaxiinta musharax walba madaxweynuhu waa musharax walbana waa inuu cadeeyaa xafladiisa si looga gudbo arrimahan caqabada ku noqday doorashada iyo waxyaalaha tuunka gelinaya oo doorashadii waa la boobaya hadda reerku 100 ergey bay leeyeen ergadoodana ayaga soo xulanaya ergada ay soo xushaan way ku kalsoon yihiin saxiixay leeyeen hadda wuxuu soo xulayaa xildhibaan ay ku kalsoon yihiin xildhibaankana markuu soo baxo xasan ay watay faarax ay watay farmaajo ay watay maahane dantiisa cida uu ka arkay mid guud iyo mid gaar ayuu u codeynaya waxaana la rabaa in madaxdii shalay ba tihiin kulligiin ama farmaajo noqdo ama xasan sheekh noqdo ama sheekh shariif noqdo wadanka waa in loo dhimriyaa danta guud waa in laga fiiriyaa waa in la fiirin danta khaaska ah dadkuna maanta waxay indhaha ku hayaan arimaha Soomaaliya iyo doorashooyinka marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa si sharaf badan inuu u dhacdo talooyin badan waa si doona madaxweynaha iyo musharaxiinta iyo ragii madaxweynayaashii hore soo maray intii abaaraha Soomaaliya ka jira waa meelo badan ayay ku dhufteen sida gobolada Gedo Jubbooyinka gobolada Dhexe Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo gobolada maartay dhamaan umada dhamaan gobolada Soomaaliya marka waxaan farayaa shirkadaha isgaarsiinta kuwa martay ganacsiga gaarka loo leeyahay bangiyada Hormuud Foundation, Salaam Banki, IBS dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay si gooni ah u fiiriyaan umada Soomaaliya maanta ku dhibaatoonaysa dalka Soomaaliya waxaana loo baahan yahay meel walba la joogo in loo gurmado NFD dhibaatooyinka ka dhacaya mooyale maartay abaartaas oo dadkii marka xoolihii intay dhameysay ayay markaan dadkii saameyn ku leedahay waxaan rabaa arintaas qof walba oo masuul ah oo ka hadli kara ama wax dhiibanaya ama wax dhiiban kara inuu arintaas u istaago sadaqaduna waa shay waajib oo diini ah oo Ilaahay loogu dhawaado marka aniga magacayga waxa la yiraahdaa Sultan Maxamed Sultan Cigale Sultan Holey Dr. Macrifi marka umada Soomaaliyeed meel walba joogto haday yihiin ganacsato dhaqan siyaasi
ayadoo meel walba la joogo waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaatada haysato in loo gurmado oo biyadhaanis loo bilaabo oo maaragtay raashin cid walba waxay gaarsiin karto in laysku xilqaamo. Taas ayaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto ayaan u soo jeedinayaa. Dowladda dhexana waxaa laga rabaa maadaama mas-uuliyadda sare ay leedahay iyo hay-adaha u xil saaran gargaarka inay ayagana arrintaas dedejiyaan iyadoo lagu jiro doorashadii waddanka. Marka marxalad adagna waddanku uu marayo, arrintaas waxaa la rabaa si degdeg ah in wax looga qabto. Maamul goboleedyaduna waxa weeye inay u istaagaan arrintaasi siday u fududay lahaayeen, iyo cid walbo Soomaaliya oo awood u leh inay fududeyso dadkaas sidii wax loo gaarsiin lahaa. Arrintaas ayaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.